waxa maanta runtii sharaf iyo farxad inoo ah inaan ka soo qayb galno barnaamijka sanadlaha ah ee laga hadlayo wax soo saarka dalka ay soo diyaarisay wasaaradda horumarinta beeraha. Runtii aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa uguna hambalyeynayaa wasaaradda diyaargarowga fiican ee soo samaysay iyo inay soo diyaarisay khubaro halkani aqoon-isweydaarsi ka bixisa dhibaatooyinka inaga haysta xagga wax soo saarka iyo aqoonta sidii kor loogu qaadi lahaa beeralayda. Markaa taa ku dheeraanmayo ujeeddada shirkani aad waxa u faahfaahisay wasaaradda aad u faahfaahisay kadib xukuumad ahaan qorshaha qarankana wuxuu kaga jirtaa wax soo saarka beeruhu tiir aad u weyn oo muhiima ayuu kaga jirtaa. Mar walba waxay xukuumaddu ku dadaalaysaa in sidii kor loogu qaadi lahaa wax soo saarka, sababtoo ah wax soo saarku saala loo sheegteen waa lafdhabarta dhaqaalaha qaramada. Adduunyadu waxay ku kala horumareen sidii wax u soo saaraan, wadda walba wax soo saarabu dhaqaalihiisa iyo horumarkiis ku xidhan yahay. Sidaa darteed waxay maxaa qur-aan waxa isku fuuqsaday baana qul huwallah isku fuuqsaday soomaalida u maamaadaa. Anu waxaan leeyahay waxaan u baahanahay wacyiga bulshadeenna hadday ganacsatada lacagta haysta tahay iyo hadday aqooyaanka tahayba wacyiga wax soo maarata beeraha in la fahmo oo kor loo qaado oo dhan aynu fahmno oo ninka lacagta haystaa fahmo inuu maal gashan karo dhulka oo ka heli karo saa la sheegay dhaqaale ka badan ka uu guryo u dhisay iyo maarata ganacsika ka shaqeeyo helo. Laakiinse waxaan ugu faraxsanahay runtii in dadku iminka isbeddel weyn dalka soo socdo oo sidii ay walahaan jirtay 20 sano ka hor dadka beeraha leh iyo kooban ahaa oo reer magaalo ka faali jiraad moodaa. Laakiinse inaa iminka aad moodaa reer magaalka ku sii socdo xaggii beeraha iyo xaggii xoolaha labadaba oo intaa aad magaalada cid kasta la sheekaysato nin kasta wuxuu ka odhanayaa xoolihii iyo dib loo casriyeynayo oo la dhaqayo iyo beerihii labadaba lagu dhahdo in walba beer baan leehay xoolaan leehay. Ragga qaarkood markaan habeenka yar kulanno caana iyo way geelay leeyihiin laga sheenay bay ku siinayaan ama khudrad beer leeyihiin ka timiday. Markaa runtii aad iyo aad baa rajo weyn baa muuqata oo reer magaalkii ama dadkii ganacsatadii in lagu noqonayo ama la fahmay in beertu qiimaha ay leedahay iyo wax soo saarku qiimo leeyahay. Taas waxaan baahanahay intaa laga sii dhawaado oo waxaan siraaru markaa maskaxda aad u rogrogayaan ka fikiro biyaha inaga tegaya dhulka aan haysano yacni iyo ummaddu meelaha dadka qaarkoodna meel ay wax ka beertaan balaa yihiin oo mujtamac iyo dhul kale fara badan yahay. Waxaan siraaru malaha waxaa awooddii waxay nagu yaal dowladda weli oo dhaqaalihii baa nagu ceyriya. Laakiinse waxaan islahaa malaha inay xukuumad ahaan in maalgashiga xukuumaddu intay samayso dadka tusto, sababtoo dadkii waxaad moodaa wixii cusub uu ku adag yahay in markaa xukuumaddu maalgeli samayso oo iyadu dhul intay maalgeli ku samayso markay tusto in wax soo saarkaasi midho dhalay kabacdi sida caalamku yahay dib looga ay dadkiina fahmaan inuu waxani wax dhalayo kadib markaa dib ganacsatada ummadda reer Soomaaliya looga iibsho oo xukuumaddu wax yar ku hadho oo ay noqdo public private partnership wadaaga ganacsiga maarata shacabka iyo dowladdu wadaagaano ay xukuumaddu la hadho 80% markaa mashruucii dib looga iibiyo shacabka laga iibiyo oo example ay xukuumaddu ay maadaadii dhaqaale u suurageliyo in xukuumaddu ay dadka tusto in la maalgashan karo dhulka beer la samayn karo xoolo la dhaqi karo oo la commercialise kari karo. Arrintu weyna maanta ka hadlaysaana waxay tahay sidii loo ganacsiin lahaa beeraha ay noqon beertii inteeda kooban ee family ku noolaa ee loo baahanyahay beer wax soo saar oo heer gaadhay intay baahidii gudaheenna ay buuxiso ilaa dibadda loo dhoofiyo. Marka waxaa muuqata in maanta dadkeenni dublishkeeni kordhay oo kora socdo nolosheena isbeddel weyn ku yimiday oo nolosheennii dee 30 sano ka hor iyo maanta way isbeddeshay. Alxamdulillah dadka ku bartay
lacag baa tiriday marka wax kasta oo la beero waxaan qabaa maanta gudaha baahida gudaha ma la buuxin karin baahida gudaha yaa la buuxin karin marka waxaan ku soo gabagabeynayaa hawl culus baa inoo taalla ha la isku samro aqoonsiga maarta ee dhaqooyahanada soo fadhiisa doonana ha la dhageysto aad ha looga faa'iidaysto dhammaanteena isku dhiirigelino sidayna maarta aan uga bixi lahayn faqriga aynu wax soo saarka u xoojin lahayn ee keena ganacsada waxa weyn binaadan wax isu geeyey aqoontii iyo lacagtii iyo xooggaa la isu geeyey inaga waxaad moodaa intiibaa yar aan weli aynaan isla dooranin markaynaa isla dooran dalkii dhaqaalahayay ninkii aqoonta hayay iyo xooggii intabaa kala isu geeyey midho fiican dhalaysaa aad iyo aad baad mahadsantihiin salaam calaykum.